madaxweyne cali guudlaawe iyo kolonyo uu la socday oo qarax lagula eegtay banaanka magaalada jowhar khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay iyo waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta xogta weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka wargaadhi ee gobolka shabeellaha dhexe hadii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay like muuqaalka sidoo kalena subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxay ku soo waramayaan in qarax miino lala beegsaday kolonyo galbinaysay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen xilli uu marayay halka loo yaqaano Jeera Carmoole oo u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac waxaana inta la xaqiijiyay la sheegay in laba qofood oo mid kamid ah sarkaal sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah uu dhaawac ka soo gaaray isla markaana ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxaana ninkaasi lagu magacaabayay General Sare Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen weerarkan la doonayay in lagu qaarijiyo hase ahaatee uu si dirqi ah kaga badbaaday oo kolonyadii uu la socday qaybo kamid ah oo qaraxan miino haleelay dhinaca kale waa barigii hore ee saakay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo wargaadhi ee gobolka shabeellaha dhexe deegaan xeebeedkan ayaana waxaa fadhiyo ku lahaa isla markaana ku sugnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka saaka waa barigii hore ayaana mar qor laga warhelay daryanka rasaasta iyo dhawaaqa jugta culus ee qaraxyada halkaas oo lagu soo weeraray saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaankaasi wargaadhi saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in iska difaaceen weerarkan isla markaana xubnihii ka tirsanaa kooxda al-shabaab ay kaga hortageen banaanka hore ee deegaanka wargaadhi waxaana xusid mudan in ay sheegeen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkan isla markaana ay tilmaameen in ay meydadkoodu waran yihiin deegaankaas iyo duleedkiisaba sidoo kale waxaa la tilmaamay in dagaalkan uu ahaa mid waqti badan oo in ka badan 5 saacadood qaatay oo uu ka soconayay deegaanka wargaadhi ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaana ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay jilbaha u dhigeen weerarkaas culus oo lagu soo qaaday markii dambena waxaa la tilmaamay in gurmadyo culus ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ka soo baxay magaalada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud iyadoo oona qaybo kamid ah deegaankaasi ay soo gaareen taasi oo keentay in dagaalku uu qaboobo isla markaana ciidamada dowladdu ay gulo dhowr ka sheegteen oo ay sheegeen in ay iska riixeen xubnihii ka tirsanaa al-shabaab ee weerarka xoogan ku soo qaaday qaraxan lala eegtay kolonyada uu la socday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xubnaha ka tirsan kooxda al-shabaab ay toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maantana al-shabaab waxa ay qaraxyo xoogan ku ekeeyeen deegaan xeebeedka wargaadhi ee isla gobolkaas Shabeellaha Dhexe waxaana muddooyinkii dambe kooxda al-shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dhinaca kalena waxaa hoos u dhacay weeraradii ay qaadi jireen ciidanka iyo howlgalladii ka dhanka ah kooxda al-shabaab waxaana la tilmaamay in inta badan haatan kooxdu ay weeraro dhowr ah ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkood ay gacanta ku dhigeen